deegaan iyo guud ahaan saxaafadda ba sida wanaagsan ee maanta arrinta iyada aad u baahinaysaan. Marka ugu horeysa maanta maxaan ku dhahdaa, waa ciiddii ciid alfitri. Dadweynaha islaamka ahi meel kasta ee dunida ka joogaan ay soo dhammaysteen bishii rabadaan, soo soomeen, soo cibaadaysteen. maanta aynu nabadgelyaynu ku ciidnaadeenu reer somalilan nahay. marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dadka reer somalilan guda iyo dabadba inta ay kala joogaan, ciidamadooda qalabka sida oo sida wanaagsan nabadgelyada uga shaqaynaya baan aad iyo aad u hambalyeynayaa. waxaan leeyahay marka ugu horeysa ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. ilaahay ciidan ciiddeeda haydinku gaarsiiyo, dhammaanteenba haynagu gaarsiiyo inakuna nabad qabna. waxaan aad iyo aad ilaahay baan ugu mahadnaqanaa inaynu maanta nabadgelyo ku ciidnay, inaynu inaku soo cibaadaysannay oo soo soonnay, inaynu si wanaagsan dhammaan gobollada dalka nabadgelyo looga ciiday. ilaahay waxaynu ka baryaynaa soonkeennii, qur-aan akhriskeennii, cibaadadeennii, salaaddeennii inuu intaba inoo aqbalo, inaynu maxaanku dhahdaaye naxariistii jannada ilaahay naga waraabiyo. waxaan leenahay nabadgelyada aynu maanta ku ciidnay aynu dhammaanteen wada ilaalino, dhammaanteen ka wada shaqayno. idinkuna dhammaanteen ciid mubaarak.